بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحمدوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واني السلامي وماما دي ودول خايسك الله فيونيسا ودختركو سعطا وكا قوله وقوة وعنطا إذواتا عيسو عروتين أقومها وقرقارة إفسادة قال ماها نوع كستيلي هاي أي نوع نبيجي عصان عدان مدو أخطر بني شكو جني أبلس ما بكوابي كربا وحكستا كجرة مركا إن شاء الله دو إلى هاي ده قربا صوت البضي هبلو تعال إن دتكو جدلكو أي وحوق بتان وهاي ديك بلاش ماها إلى هاي بكاد ليي dadibaatay sano maanta sadaqaysanaya oo dhulkoogi laga qaxiyay oo dhibaato haysto fulxumo weyn bay nigu tahay inaad inaguna aad raaxaysatiin hadii ay qarkood jeebka gacanta gelin kari waayaan bakhaylku marteen khasaare akhradiisu ku khasaare meel kasta dhibtu way taagan tahay laakiin ta ugu daran maanta waxa weeyaan tahaysata dadkeena ciise taaysata ayaa ugu daran ee la barakicinayo ee kuwii uhelka u ahaaye walaalahoodana ay ka taageeri laayihiin dhibaatada haysata marka dowlad deegaankii soomaaliduna ay danteedii ku foofsan tahay annaga ka ciise ahaan weliba nin walba gaarkiisa inuu isku xilqaado uu fikiro uu yidhaa bal dadkan sideed wuxuu ku qabataa ilaan dowladaha iyo adduunkan aan ku kor nool nahay eed arkaysiinba rag iyo dumar maskax isku geeyey baa u fikiraye bal dadkeenna dib sidii loogu habeyn lahaa ee tabar loogu yeeli lahaa balaan keenno caqli caafimaad qaba han la nimaadno dhibta daayiman ku socota iyo colaadan iyo ubadkan agoomaha iyo aabbahan la barakicinayo hooyada gablanka laga dhigayo subxaana allah waa wax ilaahay laga baryo horta waa wax ilaahay laga baryo in loo duceeyana ay u fiican tahay waxa weeyaan dulmi baa ku habsaday masaakiinta waxay u baahan yihiin dad caafimaad qaba maskax caafimaad qabta ilaahaynana inaan ka baqatiin weeyaan reer jabuuti ama reer soomaaliya ama reer itoobi intaba dadka la dhiig wadaaga ee degan inaad mar qura isku geeya wax muuqda u qabta laakiin wax godaloola ku dhacaya waxba ma tarayo runtii sida maaragtay laanqayrtoo kale meelaha wax laga qaatoo kale u sameeya tukaan ay wax ka qaataan dadkaasi u fikira xoolo u iibiya si ay usoo kacaan sidaasoo kale la sameeyo marka waxay samaysanayaan noloshoodii baa u soo noqonaysa reerkaasi reer jiruu noqonaya habla yaryar oo shabaan ayaa ku gablamay oo odayadoodii ku waayey iyagana hooyooyinka iyo dadkaas inaa meel loo sameeyo u baahan yihiin aniga dee tamartayda wixii ah waan samaynaya waan dadaalayaa laakiin kolleyba dano way haysaay oo maasha allah alxamdulilah sidii dadaan garan dafiri maayo ashke waan ku faanayaaye waxaan samaynayaa insha allah waan dadaalaynaay inaguna dadaala soo dalbada dadkii maanta iga dalbaday waxaan leeyahay mar qura ha wada baxdidu ha soo dirtid baritoo leh inkastoo maanta suuqu yar xidhan yahay kalaro sida iminka kalarkan oo kale kalarkaansitu iga raan lahaada ee kalarkaansitu waa maxay hayde waa keligii mu olin markaa iisoo keenaan ka idhi waa la ii keenayaa kalarkaasoo kale iyo kalaro kale yaa iga maqan oo igu yar markaa kuwii baan soo biirsanayaa maantaan doonanayaa markaan iminka ka baxo dhakhtarka hadduu ilaahay yidhaahdo khayr baan ni rajaynayaa
meel kasto oo dhibaato naga haysata allah naga saaro gebigeennaba intii bugtana allah caafiyo gebigeennaba nin walba wuxuu jecel yahay muraadkiisoo macsilahayna allah siiyo inteenoo dhimatana allah u naxariisto annagana allah nooga daba naxariisto dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna allah noo dhaafo waa qorraxaysanayaay garabkiina allaha galo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu